salaamu ullahi caleykum wa raxmatullaahi wabarakaatu walaalaha sharafta iyo wanaaga badan caafimaad qab nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa xanuunka ama xanuunada laysku yidhaahdo macaanka ama sankarowga bushahaan aynu naqaano cuntooyinka u fiican qaabka dabeeciga ah aad ula saaxiibayso ama aad ula noolaan doonto haddaynu marka koowaad aynu ku soo dhowaano xanuunkaasi waxa uu leeyahay tabis ama faraacin ama noucyaayo u kala baxa qaybta koowaad waxaa ladhaahdaa tabeto daabetis ama waa sonkarowga qaybtiisa labaad waa marka jidhkeenna ay ku badan tahay sonkortu ama haybran shuga lee falka ayaa saayid u kacsan oo jidhka waxa ku badan sonkorta ayaa ku badan jidhkeenna qaybta labaad ama qaybta koowaad ee laha tabe on dabetiska waxaa dhaca qanjir leeha bengris ayaa waxaanu soo daynin insulin insuliinta jidhka ayaanu soo dayna ama waxa uu soo daynayaa amownt iyo xaddii aad u yar insuliintii gubi lahayd sonkorta ayaa qanjirhkaasu aanu soo daynayn qaybtaana noocaas ayay ku timaaddaa qayb kale ayaa jirta oo laydhaahdo biridhaabaytes oo isaguna waxa uu leeyahay sonkorta jidhka ayaa ku badan laakiin maaha sida taybtuuga oo kale qaybta labaad ee macaanka ma gaadhsiisna sonkortuna saayid jidhka ugumay sii badan ama siistamka iyo qulqunka dhiigga may raacin qaybtan waa xilliga uu soo bilaabmayo waxaana lagu xallin karaa qofku inuu socod badan sameeyo sonkorta qeedrhin inuu iska yareeyo fadhiga inuu yaraysto ayuu ku xallin karaa haddii uu intaas sameeyo inaanu xanuunka macaanka ama sonkaro ugu aanu ku dhicin ayaa la arka qaybta kale ee laydhaahdo taybwanka ama qeybta koowaad waxaa loo baahan yahay in reactive laga dhigo ama saro loo qaado shaqada qajidhka ganaca iyado o la isticmaalayo wax loo yaqaano insuliin suplement ama insuliinta jidhka in la siiyo oo dawada qofku uu qaato sidoo kale cuntooyinka badaha gaar ahaan fantfishka inuu qofku isticmaalo ayaa waxaa ka caawinaya qanjirka bangiriiska ama qanjirka ganaca inuu soo daayo insulin ku firan jidhka si sonkorta jidhka ku jirta loo gubo oo markaa reguletion uuu sameeyo qodobka kale ee dabcan isaguna muhimkaahi waxa weeyaan waa taybtudhaabaytiska ama waa qaybta labaad ee macaanka ama sonkarowga qaybta labaad waxaa yada loo isticmaalayaa sonkortiibaa jidhka aad ugu badan ama waa hay balaad shugal lee falka ayaa saayida taa waxaa loo baahan yahay qofku inuu dadaal badan la galo sankorta sidii uu gubi lahaa inuu marka koowaad sankorta iska yareeyo dhammaan xadaa xilliga waxa uu ka fogaanayaa sankorihii dabeecigahaa cuntooyinkii sankoraha dabeeciga laga helayey qudaarta ha noqoto kuwaasuu ka fogaanaya sonkorta keedhina wuu ka fogaanayaa orod buu samaynayaa jimicsi fara badan buu samaynayaa waxau isku dayayaa jidhkiisa inuu ku dhimo oo uu aad uga yaraeyo sonkorta waxa uu qaadan karaa caleenta cagaaran sidoo kale waxa uu qaadan karaa cuntooyinka badda waxa uu qaadan karaa ukunta ayuu isticmaali karaa oo uu ka dhigan karaa cunto u qaato ugu dambeyn xanuunka macaanka ama sonkarowga saddex baad kula dagaalami kartaa inaad saayid u yaraysato sonkorta inaad fadhiga aad yaraysato iyo socotka inaad basato cabista biyahana inaad basato isla markaa qudaarka iyo cuntooyinka iyagu aan sonkorta lahayna inaad ku noolaato intaas ayaynu ku soo uruurinaynaa e la sii wadaaga bulshada kale wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu